sida aad u kaasano ka tagan magaalada Ceyrigaabo iyaduna la tilmaamay halkaas inaysu weynagu qulqulayaan ciidamada maamulka SSC qaatoba Muuse ayaa la tilmaamay ciidamadiisa iyo sidoo kale jabhadiisa oo la tilmaamay wataan gaadiid dagaal aad u badan oo gaaray magaalada Ceyrigaabo saacad ka hor halkaas inay ka bilaabeen qorshe gurraan iyaduna la tilmaamay qorshiyey u tagan magaalada Ceyrigaabo ay doonayaan halkaas inay si toos ah u hirgeliyaan wana fashilay iyo sidoo kale maamulka SSC qaatoba ciidamada aad u badan u diray magaalada Ceyrigaabo Muuse ayaa la tilmaamay halkaas doonayo inuu ka geysaabdood iyo sidoo kale dad badan oo rayda in laga soo afduubo magaalada Ceyrigaabo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada qorshahaas ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyay lagu dajiyay gudaha magaalada Hargeysa Muusena amarkeeda uu si toos ah u bixiyay iyadoona Muuse uu soo faray jimadiisa inay afduuba ka geysa magaalada Ceyrigaabo iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay midka kaliya ee xilligan ay ku soo furan karaan ciidamada faraha badan ee laga haysto iyo sidoo kale arrinta xilligan ee la xiriirta iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay muuqanaysay arrimahaas inay noqdeen kuwo si weyn u sii xoogaysa Muuse ayaa la tilmaamay inuu haatan xeelad kasta u sameynayo sidoo u soo furan lahaa ciidamada faraha badan ee looga hayo magaalada laasaanood iyo sidoo kale kuwii lagu qabtay dagaalkii Goojaacde qorshaha tan muuqanaya ayaana Ahmed xilligan ay adagtay inay si weyn ugu dhaqan gasho Muuse iyo sidoo kale xilligan in qorshahaasi milmar u noqdo Muuse Muuse ayaana la tilmaamay inay ku noqonayso xilligan dadkaatay iyo sidoo kale fashil weyn oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku dhacay jamhada Muuse la tilmaamay magaalada Ceyrigaabo xilligan ay gaareen ciidamada ugu badnaa ee maamulka SSC qaatoban dhanka kale la tilmaamay inay cabsiyo sidoo kale loo badan ay si weyn ugu abuurtay hadda haatan SNM iyo dowladda tilmaamay halkaas inay ka jirto xaalad absa iyo sidoo kale maalmi ugu dambeeyay fashil weyn halkaas ka jirayna maqdamada si weyn u sii kordhaya saacadba saacada ka dambeysa waxa dhanka kale saad u soo baxaya in haatan dhaqyada siyaasadda muuqda iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligan soo taraya ay noqonayaan kuwo si weyn u sii koraya maalmi maalinta ka dambeysa iyo sidoo kale xaaladda fashila inay ka jirto magaalada la sanada xarunta gobolka Solna maalmi ugu dambeeyay la tilmaamay inay ka jiray kulamo waaweyn oo laga arinsanayo Muuse iyo sidoo kale jimadiisa dhagarta iyo sidoo kale dhibaatada xilligan ay ka shaqeynaya Muuse dhagarta iyo sidoo kale dhibaatada muddooyinka ugu dambeeyay uu sidoo weyn uga shaqeynaya xilligan uu muuqanayo in isagii la gudoomay sidoo kale jimadiisa xilligan ay dareemayaan kulamada iyo magaalada la sanood ayaa la tilmaamay in halkaasi kulan xasaasi ay ku yeesheen masuuliyiinta maamulka SSC qaatoba inay si weyn ugu gaaray oo sare laga xarreeqay in ciidamada u badan loo diro magaalada Ceyrigaabo iyo sidoo kale halkaasi Muuse dhagarta iyo dhibaatada uu ka wado in si weyn looga hortago iyadoo la tilmaamay gaaritaanka magaalada Ceyrigaabo ee xilligan ciidamada maamulka SSC qaatoba inay noqoto mid absi iyo sidoo kale badali ku abuurta Muuse iyo sidoo kale jimadiisa xaalada ayaan u muuqanaysa xilligan mid si weyn uga sii dareysa qaarada tilmaamaya in dagaalada xilligan halkaas laga cabsida qabay in si toos ah uga qirxanayay masuuliyadda qaadanayaan jimada SNM sida ay sheegeen qoyaanayo sidoo kale hodayaal dhaqameedyo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Ceyrigaabo waxayna tilmaameen halkaas in colaadda loo soo raray xilligan ay tahay mid Muuse ka shaqeeyay iyo sidoo kale inaysan marba aqbali doonin dagaalada iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaas Muuse iyo sidoo kale koodiisa doonayaan inay ka geysaan qoyaasha oo kulan xasaasi ah ku yeeshay gudaha magaalada Ceyrigaabo ayaana tilmaamay in ciidamada maamulka SSC qaatoban xilligan ay soo baxdhaafiyeen qayb ka mid ah gudaha magaaladaasi iyadoo la tilmaamay in haatan Ceyrigaabo ay si weyn uga muuqato mid si weyn uga dhici doona dagaalada lagu hoobtay waxaana dhanka kale la tilmaamay saacadii ugu dambeeyay gurmadyo kala duwan oo ka baxay deegaanada SSC qaatoban ku sii qulqulayaan magaalada Ceyrigaabo tani ayaa la tilmaamay inay noqonayso xilligan mid si weyn u xaqiijinaysa fashilka iyo sidoo kale wadanka weyn ee haysta Muuse iyo sidoo kale koodiisa sidoo kale dhibaatada baan xilligan Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii ay geysanayaan iyaduna haatan dhibaatada iyo sidoo kale fashilka weyn ee Muuse iyo sidoo kale koodiisa haysta xilligan uu yahay mid ka xaqiijinaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale maadooyinka waaweyn ee haatan taagan muddooyinkii ugu dambeeyay Muuse ayaa la tilmaamay inuu dareemayay walaal iyo sidoo kale Muuse ayaa la tilmaamay laa hadda inuu doonayo inuu soo raadiyo amaba uu baadi goobo jabkii gaaray jimadiisa iyo sidoo kale dhibaatada weynada jimadiisa gaartay waxa markale Muuse soo weyn isugu dayay xilligan inuu ka shaqeeyo arrimaha la xiriira dhibaatooyinka iyo sidoo kale afduubyo xilligan uu geysay dad rayda arrintani inay xilligan noqoto mid marmar iyo sidoo kale qorshaha Muuse xilligan inuu noqdo mid weer gala ayaa la tilmaamay inuu noqon doono xilligan mid si weyn Muuse ugu jabi doono iyo sidoo kale qorshaha Muuse xilligan uu raadinayo inuu noqon doono mid gabi ahaanba la soo gabagabeeyay iyadoo la tilmaamay saraakiisha uu gaminayay ciidamada maamulka SSC qaatoba ee gaaray magaalada Ceyrigaabo inay dhankooda si aad u sheegeen in ay ka jawaabi doonaan dhibaato kasta iyo sidoo kale qorshe kasta xilligan ay la yimaada Muuse iyo sidoo kale koodiisa iyaguna dhanka kale waad ku maray inaysan Muuse ciidina ka aqbali doonaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale faralka gurraacan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan liita sidoo weyn uga shaqeynaya iyaguna tilmaamay dhibaato kasta dhagar kasta iyo sidoo kale haatan qorshe kasta oo gurraacan oo Muuse sidoo kale koodiisa ka shaqeeya inay noqon doonto mid ku dhamaan doonta fashil iyo sidoo kale wajigaba xaaladdan ay noqon doonto mid si weyn uga sii darta maalinta maalinta ka dambeysa isku dayadii ugu dambeeyay oo la tilmaamay inay noqdeen kuwo Muuse iyo sidoo kale koodiisa lagu soo gabagabeeyay sidoo kalena lagu jibiyay ayaa la tilmaamay inay xilligan noqonayso mid si weyn Ceyrigaabo uga muuqanayso iyadoona saraakiisha ciidamada maamulka SSC qaatoban ay waad ku mareen
محبستي يوغو بدن دير يكسو غبان دوران جمد دي اسر بيسدو كرالي دولان وين كو قادي دوران فريسي ما حل غنائي كسام السنة دولات كهما غنى دي عيري غابو يدونا رتل ماما يوتلين نغو تحل غنى ميدي سو وين وسي ولا اس ساعد بساعد كده ميسا جمد دي اسر مولا تباب حل غنى وكو بريك دي مركي عركين مغنى دي عيري غابو وده بيسان يسدو كده عيري غابو غفك سوبكي سغاتي هيا اللا تباب مغول الكين سو وين وكو رلي سراكيش موسى ودري عيري غابين دي تكسو عبدوبان يالا تباب حل غنى يجري لفود الله بحسن يا waa dadbaba yasirgal kamid oo hadalay ku ah xilligan ee jamada SNM ee gaaray magaalada Erigaabo inuu saad u sheegay magaalada Erigaabo inay saad gudo ku noqotay naf iyo quriyo sidoo kale dadka raidka xilligan la hubeynay inay tahay aran qatarteeda wadatay iyo sidoo kale isan madaba soo dhawrin isagoo saad u sheegay duulanka xilligan ay ku qadeen Erigaabo inay tamid doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga bulshada ee sidoo kale halkaas inay dibadda ka geysaan halkaas sidoo kale uu tilmaamay xilligan shacabka Erigaabo in la hubeeyo iyo sidoo kale in magaalada gudaheeda meel ka soo meerada qorilo la fadhiinaysa xilligaare mid diftiimina su'aalada iyo sidoo kale dhibaatada waa dhaga kara Muuse la tilmaamay xilligan ee hanu soo isugu deyn oo dayal dhaqameedyo dhaqaale ku siiyo inay ay yihiin kuwa u dhagra beelaha iyo sidoo kale kuwa u gudbiya wararka Muuse ay san ciidina ka dhageysanayna ayaa la tilmaamay isku dayay inuu diro magaalada Erigaabo iyo sidoo kale odayaashaasi oo qarkooda ka soo jeeda deegaanada SSC balse la tilmaamay inay yihiin kuwa Muuse dhaqaalaha uga qaata dhibaatada iyo sidoo kale dhagrida dadkooda ayaa la tilmaamay Muuse inuu isku dayay inuu u diro magaalada Erigaabo. Odayaasha oo xiriir kala duwanay kala Erigaabo ayaa lagu anjabay hadii ay soo gaaraan gudaha magaalada si loo kulmo doona. Xabsi iyo sidoo kale loo qaadi doona magaalada. Laasanaad iyo sidoo kale kaasi lagu soo xiri doona ciidana aysan ka dhageysan doonin waxa tan ay ka shaqeynayaan iyo sidoo kale dhibaatada xilligan ay wadeen intaba. Sidoo kale taasina noqon doonto xilligan mid lagu la xisaabtami doono. Sidoo kale aysan ciidana ka aqbali doona qorshaha iyo sidoo kale dhagarta xilligan ay sidoo weyn uga shaqeynayaan. balmi ugu dambeeyay waxa saad u muuqanaya Muuse iyo sidoo kale jimadiisa ay wajahayeen fashilay iyo sidoo kale argagax iyo sidoo kale jabad weyn iyo durarka kala xilli gara dhatmaamay inay soo baxayaan aqbada iyo sidoo kale fashilay weyn oo Muuse sidoo kale koodiisa ay wajahayeen muddooyinka ugu dambeeyse Muuse ayaa la tilmaamay aqbada iyo sidoo kale fashiladana kala har kale inay sidoo tooska jimadiisa u wajahayeen ay ku noqotay mid aad u adkaatay iyo sidoo kale xaaladda xilligan jimada ee sarmin noqonaysa mid si adkaanaysa maalinta maalinta ka dambeysa Muuse ayaa la tilmaamay xilligan uu ku bariyay sidoo kale uu dareemay xilligan gululka iyo sidoo kale fashilka weyn ay isaga iyo sidoo kale jimadiisa inuu yahay mid cirkaas sii koray iyo sidoo kale maalinta maalinta ka dambeysa in Muuse uu la sii kulmayo cadaadiska fashilka iyo sidoo kale wajigabaha aad ku weyn waxaanu la tilmaamayaa dhammaan dhagaraa iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan muuqanaya inay yihiin kuwa cirkaas ku sii shiraraya qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan qayb ka mid ah deegaanada haatan kala duwan sol sanad yaayn ayaa dhakooda si aad u sheegay inaysan aqbali doonin dhagar dambe iyo sidoo kale dhibaato dambe oo Muuse halkaas uu ka geyso iyo sidoo kale Muuse inay ku eedeeyeen xilligan inuu yahay mid ka shaqeynaya dhibaatooyin iyo sidoo kale qorsheel badan oo guracan iyagoo si aad u tilmaamay Muuse inay kula xisaabtami doonaan qorshayaasha liita iyo sidoo kale fashilada xilligan waa weyn Muuse sidoo weyn u wada iyo sidoo kale Muuse xilligan noqon doonto mid lagu xisaabtami doono waxyaabo uu ka shaqeynayo iyagoo si aad u tilmaamay inaad ta dhibaato kasta iyo sidoo kale fashil kasta xilligan dhanka Muuse ka taagan ay tahay mid xilligan isuu noo xaqiijinaysa aqbada badan iyo sidoo kale fashilno waaweyn Muuse ayaa la tilmaamay xilligan inay tala ku garaantay iyo sidoo kale muuqanayso sanaa gacayn in xilligan iyadana ka bilaabanayaan dagaalo iyo durar tilmaamay ciidamada maamulka ee si qaatumo ee xilligan faraha badnaa ee haatan la tilmaamay inay ku sugnayeen jiidada hore ee gobolka Soomaali xilligan la tilmaamay qarkood loo weeciyay dhanka sanaa gacayn sidoo kale ayay durar tilmaamay halkaas inay muuqan doonto inay ka dhici doonaan dagaalo si weyn lagu qabtay iyo sidoo kale koo Muuse lagu ardiyay iyo sidoo kale Muuse halkaas inuu kala kulmi doono fashil aad u weyn balmi ugu dambeeyay Muuse ayaa la tilmaamay in wajahaya caqabado iyo sidoo kale absi aad u weyn Muuse ayaa la tilmaamay xilligan uu dareemayo fashil iyo sidoo kale wajigabax weyn balmi ugu dambeeyay Muuse ayaa la tilmaamay inuu dhabarka u ritay jab iyo sidoo kale fashil weyn iyadoo la tilmaamay Muuse halkaas inuu uga geeriyooday nidaamada ugu badnaa iyo sidoo kale jab balmi ugu dambeeyay Muuse la tilmaamay inuu kala kulmay dad reer miyiga oo isku dayay inuu dhibaato u geysto ayaa dhanka kale la tilmaamay xilligan inuu muuqato xaaladdu inay soo noqon sii dartay caqabado badan iyo sidoo kale absi badan oo jiray iyo sidoo kale xaaladda oo ahaatan la tilmaamay inay ahayd mid si ku dhisan.